بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام. وان سلام يا دمان بلشوين تصوماليات ميل الدنيا دا دعالة دا كدسوين تيمبا، وحنكو سلام يا سلام تيسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعبد السلام جنتلمان oo ku sugan maasha Allah Brussels Belgium-ka safaaradda dabcan deegaanka walaaladeen Djibouti maasha Allah gul iyo gobnimo garabkeena iyo jeexina midig maasha Allah waa runtii horta caawa aad iyo aad baan u faraxsanahay waxaan ku faraxsanahay qarannimadayda markastana waan ku faraxsanahay qaran markaan leenahayna qaran kastaba maasha Allah hoggaan buu leeyahay oo qaran bilaa hoggaane hoggaankana Allaha raxmaanka baa soo dejiyey oo waxaan ama bulsho aan hoggaan lahayn dee dunida ma shaqayso maantana qarankayga Soomaaliyeed iyo calankayga buluuga waxa hoggaamiya oo sayidkooda madaxweyne maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo Allaha raxmaanka hadaayo oo ha guuleeyo waxaan kale oo aan runtii maasha Allah sheer garay billaahi calaykum dhammaantiin waan idin salaamayaa Allah ya barik fi madaxweynaha qaranka oo isagana runtii aan la kulmay oo sharaf iyo qiimo ii ah aniga oo ku hadlaya afka taageerayaasha iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed mucaarid iyo muxaafidba waayo mucaarid iyo muxaafidba waxa madaxweynaha qaranka oo sayidkii ummadda Allaha raxmaanka baana u qadaray fariinna waan uga sidaa. Fariinta aan uga sidaana waxa weeyaan madaxweyne maasha Allah ummadiisu waa u siman tahay, ummadiisu oo dhan wada jecel, dalkiisana inuu badbaadiyo jecel, in ay sharaftii Soomaaliya u soo celiyeena jecel, qarannimadii inaga luntayna maasha Allah jecel. Anigana waxa ii tahay farxad weyn oo aanan qiyaasi karin Allaha raxmaanka waxaan markastaba aan ka baryayaa ee dunidan iyo koonkan abuuray inuu dalkaygii iyo madaxdeedana uu guuleeyo waayo guusha uu gaadho madaxweynaha qaranka iyo madaxda kale ee qaranka farina foolma dhaqde waa guushaydii waa guushaadii waa guusha qaranka madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo hadduu Allah raxmaanka ha guuleeyo waanu guuleysan doonaa waa guusha ummadda weeyaan waayo wuxuu sidaa xasaanadii ummadda horta waxaan kale oo marnaba aan ilaawin bulshada Soomaaliyeed duna carbeed siduu yidhi diric kale ahaantii daleel guusha kama helo dadkaa gees luguya rag iyo dumarba waan idin salaamayaa sidii quruxda badnayd ee aad dabcan dalkiina iyo wadaniyada aad u jecleedeen waayo waxaa dareenkiina runtii maalmihii dhaweytay ee xoogaa yara wararkii yaraa kutrukuteenka ahaayo xoogaa aad laysla dhex mariyey shaqsi waxa ka qaalisan qarannimada waxaa idinku taageeraysan waxa weeyaan ee aniga dabcan igu hilinaysan maaha aniga iyo cabdisalaan iyo midnimo qaran maaha waxaad jeceshihiin qarankiina oo guuleysta dabcan maadaama anaguna aan nahay haddaanu nahay midnimo qaran iyo wadaniinta kaleba dad isu xil qaamay inay ka hadlaan qarannimada iyo sharafta iyo guusha dalkooda dalkiinaad difaacayseen sharaftiinaad difaacayseen sharafta madaxweynaha difaacayseen sharafta qarankaad difaacayseen maaha micnaheedu marka aad wadaniinta loo hiilinayo marka madaxweynaha loo hiilinayo marka dowladnimada loo hiilinayo micnaheedu maaha farmaajo loo hiiliyo farmaajo waxa weeyaan waa shaqsi inaga mid ah laakiinse qaranka maanta xasaanadiisa isaga dush oo isaga ay dabcan Allah raxmaanka u qadri waa guul iyo gobnimo walaalayaal runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay waayo waxaan ku faraxsanahay saadii la farxaysaan baan runtii aniguna aad iyo aad ugu faraxsanahay waxaan kaloo mar dhow gali doonaa insha Allahu tacaala iyaduna guushii ka soo baxday shirkii midowga Yurub iyo dabcan xukuumadeena u gadoodeenka ee madaxweyne maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha isaguna dadaalka badan aanan marna ilaawin ra'iisul wasaaraha xasan cali khayre waayo labada hoggaamiye runtii iyaga laftigoodaba horumaraba madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xasan cali khayre ayaaba horumaraba markaan leeyahay iyagaaba horumar iyo guulaaba
waxaan ugala jeedaa madaxdu haddii ay isku sii dhinac u wada jeedaan oo aan khilaaf dhex oolin oo wada shaqeyn iyo kalgacal iyo wanaagu ka dhexeeyo iyagaaba guul ahba, guushana waxaa lagu gaadhaa tiimku markay madaxdu ay iyagu runtii wada shaqeynayaan. Xukuumaddana dabcan in mid kasta oo madaxweynaha barbar taagan oo la shaqeynaya annaguna waanu jecelnay, waanu la shaqeynana, waayo shaqadii qaranka ay hayaan. Waxba walaalayaal miniyad madaxweynaha maasha allah khudbaddu maalinta dhaweytay inoo jeedinayana guul iyo gobonimo uu ku mahadsanaa xaqiiq baanay wada ahayd. Intaas oo dhan oo araara waxaan horto aan caawa halkan usoo fadhiistay anigoo faraxsan oo dhinacayga midigna u fadhiyo walaalkay maasha allah allah raxmaanka isaga iyo wadaniinta kaleba hadaayo mana kala xiisa jabayno caawa insha allahu tacala. Barnaamijkuna inoo soconaya waxa weeyaan dalal oo ah dalalba markaan ka imaado baxda midnimo qaran, dhammaantiin midnimo qaran meelaa ku sugantiin, nabad iyo nolol meelaa ku sugantiin, abwaanada walaaladay wadaniinta rag iyo dumarba leh ee aan ka xusayo jamiila jaamac jibriil, cabdifataax bowdheri, duqbilow iyo bahda midnimo qaran oo kale. Waxyaabaha kale la yaab kala ee dabcan ka dhacday xafladii madaxweyne, madaxweyne mideeya marka la leeyahay mideeya, waxaan isugu nimi waayo madaxweynihiisii asxaabtii kale ee aan isturtuuri jirnay shiidadka isku yara turtuuri jirnay ee iyaguna dabcan soomaaliyeed ee wadaniinta ahaa, waxaan leeyahay muwaadiniinta ahaa, laakiin xoogaa ee raggiidaas wada garanayseen waa dadkii oo la iswada salaamayo oo la isku wada faraxsan yahay. Hadday aan asxaabteedii reer hulin maasha allah, hadduu yahay dabcan waan sheegaya, hadduu yahay daahir calisow, hadduu yahay shiino culay, haddaanu nahay dhammaantiin waayo waxbaa naga wada dhexeeya, qarankaa naga wada dhexeeya, xoogaa aan ku yara kala duwanaan. Waxay muujinaysay xafladii madaxweynuhu uu maasha allah maalinta dhaweyto shacabka ugu qabtay ama shacabku golihii laysugu wada yimi ee the hotel ee madaxweynuhu khudbadda ka jeedinayay, meel aan odhan karo khayr baa ka dhacay. Waayo deyra deyra ma hirdiin maasha allah, wax xitaa cid iskhilaafaysa dad wada faraxsan oo isku wada faraxsan, mucaarad iyo muxaafidba caraba xitaana la joogay waan salaamayaa, dhammaantood waan wada salaamayaa, ummadda soomaaliyeed meelay ku sugantihin waan wada salaamayaa. Nin kastoo qabiil yana qarankaa ka qolo adag, nin kastoo qabiil ya madaxweynaha qaranka madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa ka qolo adag, aniguna waan ka qolo adag ahay, iska dhaaf qabiiloo qarankeenna idil qol yar baan u haystaa. Waxaan aad iyo aad baan u faraxsanaa caawana shucuurtooda aad bay u kacsantahay. Waxaan leeyahay bulshada dhammaantiin waa waajib weyaan caawa inaad barnaamijkan faafisaan guul iyo gobonimo. Waxaa kaloo iyadana aan u mahadnaqayaa safaaradda Jabuuti, dabcan inkastoon walaalkii u deyn doono, iyo mas-uuliyiintooda qodobadii weli weyn oo soo socdaan, safaaraddayda Soomaaliyana maasha allah, iyo safiirka mar labaad baan bartan ka salaamayaa khilaafkii iyo tashuushkii kulley raggu iyagoo haddana isku sii u socda ayaa mararka qaar laysira iskhalad tashuush yar ama khilaaf yar soo kala dhex gala. Cafiye masaamax mar kastaba safaaraddeedina waanu iscafinay guul iyo gobonimo, waana safaaraddaydii, safiirkuna waa safiirkiinnii, waana safiirkaygii, waana kaagii maasha allah. Isaguna howl qaran buu wadaa, howl wadeennada kale safaaraddana. Waxaana jecelahay dalkaygu inuu dhaqaaqo oo safaaradaha dalka oo dhanba ay wada guuleystaan, madaxdeeduna guuleysato. Waan idin dambaysiinayaa qodobadii shirka oo iyaguna maasha allah qurux badnaa. Waxaan kusoo dhoweynaya walaalkay dal, soo dhawaada. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هبين فرحات، هبين رين رينا، هبين من نمو، هبين برواقو، هبين رجدة أمد الصومالية، هبين ضدك إيو أمد الصومالية بيلك استوى إيشو غامبا أن أرجيري نقول إيو برواقو إيو هرومر إيو نبات إيو نرول إيو برارة أيانو إدوكو سلامينا ummada Soomaaliyeed beel ay joogtaba Ilaahay subxaanahu wa ta'ala barka ugu horeysa ka dhigo ummad insha Allah ta'ala kabata oo insha Allah ta'ala kabata oo xoogooda iyo laxaadkooda iyo muruqooda dib insha Allah ta'ala Ilaahay u muujiyo insha Allah ta'ala. Way imaanaysa dariiqadina waynu hayna, maxaa yeelay hadii Ilaahay ku yidmaayo hoggaanku haduu hagaagsan yahay ama ummadu hoggaanku u hagaagsan yahay ama hoggaanka ummadu u toosan yahay, ummadaas waxay noqotaa ummad quwi ah, waxay noqotaa ummad cisi leh, waxay noqotaa ummad karaamo leh, waxay noqotaa ummad sharaf leh, waxay noqotaa ummad haddii Ilaahay ku yimaayo tilmaaman
dunidana maamuus iyo meeqaam ku leh kaalinteedana ka qaadata insha allahu tacaala dariiqaas aanu haynaa ilaahay baynu ka rajaynaynaa kalsooni inta badan oo haddii ilaah ku yidmahayo aynu qabno oo ummadda soomaalida ay maanta qabaan oo ay ku qabaan haddii ilaah ku yidmahayo madax calaamadahaas ay ka muuqatana waa jiraan insha allahu tacaalana waanu gaari doonaa haddii allah wadale ogolaado dhammaanteen marka ugu horreysa horta bishaaradaas aynu isugu hambalyayno kadibna aynu ku ducaysanno kadibna haddii ilaah ku yidmahayo aynu gaarno haddii ilaah ku yidmahayo guusha iyo kabashada intaasu waa salaanta guud ee ummadda soomaaliyeed aan usoo gudbinaya iyo ducada markii intaa aan ka gudbo waxaan si qaas ugu mahadcelinayaa walaalkii gentlemen wadariga soomaaliyeed ee aynu ka wada tirsannahay bahda midnimo qaran aada iyo aada baan ugu mahadcelinayaa iyo sidii howlkarnimada lahayd sidii haddii ilaah ku yidmahayo wadaniyadda lahayd sidii haddii ilaah ku yidmahayo muujinta iyo kartida lahayd ee haddii ilaah ku yidmahayo oo uga qayb qaatay soo dhaweynta madaxweynihiisa jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya iyo guud ahaan wafuuddii soomaaliyeed ee danaha soomaaliyeed halkan u timid caasimaddan brasilis ee dalka belgium u timid kaalintii uu ka qaatay aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guud ahaan madaxdii soomaaliyeed ee halkan isugu timid ee u timid danta iyo maslaxadda ummadda soomaaliyeed u timid u timid dhammaan waa u mahadcelinayaa qaybahooda kala bedelan siday u ahaayeen min madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliyeed xildhibaanadii soomaaliyeed golihii wasiirada ee jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliyeed maamuladii madaxdii maamulada gobollada soomaaliyeed dhammaantood aada iyo aada baan ugu mahadcelinaynaa sida haddii ilaah ku yidmahayo wadaniyadda iyo haddii ilaah ku yidmahayo daljacaylka iyo haddii ilaah ku yidmahayo haddii ilaah ku yidmahayo damqashada ummadda soomaaliyeed iyo jacaylka loo qaba kabashada ummadda soomaaliyeed iyo inaynu noqono ummad sharaf badan danihii aynu uga shaqeynaynay halkaan isugu kaahi keenay aada iyo aada baanu dhammaantood uga mahadcelinaynaa soomaaliduna waxay tidhahdaa soomaaliduba yaala dhihire xadiis baaba ahba haddii ilaah ku yidmahayo qofka aan aadanaha u shukrin kuma shukriyo rabbigii subxaana watacaala kuma shukriyo dhammaan waxay ahaayeen mas-uuliyiin soomaaliyeed waxay ahaayeen haddii ilaah ku yidmahayo mas-uuliyiin ka u yimid haddii ilaah ku yidmahayo danta iyo maslaxadda ummadda soomaaliyeed sidaa daraaddeed waxaanu leenaa dhammaanti waa mahadsantihiin haddii intaa aan ka gudbo si qaasa waxaan doonayaa caawa inaan ugu mahadceliyo dowladanada aynu walaalaha nahay ee dhiggeenna ee aynaan garab kala lahayn ee nala dhashay ee nugu dhiigga ee nugu dheecaanka ah ee mar walbaba garabkayaga taagan ee la-aantood aynaan jiri lahayn ee haddii ilaah ku yidmahayo badbaadada dadka soomaaliyeed ay maanta ku taagan yihiinna ah waa dalka jabuuti ee ina garab yaalla garab waa kan walaalkaabay soomaalidu tidhaahdaa gobonimo garab waa kan walaalkaabay soomaalidu tidhaahdaa waxaan marka hore halkaan salaan uga dirayaa guud ahaan shucuubta reer jabuuti ee walaalaheena iyo madaxweynahooda jamhuuriyadda reer jabuuti mudane ismaaciil cumar geelle aada iyo aada baanu haddii ilaah ku yidmahayo halkaan uga wada salaamaynaa guud ahaan si qaasa waxaanu doonaynaa caawa inaan ugu mahadcelino ambashator cumar haddii ilaah ku yidmahayo siciid cabdi ambashatorka haddii ilaah ku yidmahayo u fadhiya dalkan belgiumka caasimadiisa brasilis safaaradda haddii ilaah ku yidmahayo reer jabuuti ambashatorka aada iyo aada baan ugu mahadcelinaynaa waxaan sidoo kaleeto mahad aan lasoo koobi karin isagana aan u celinaynaa mudane ridwaan cilmi ismaaciil oo isagu ah haddii ilaah ku yidmahayo consularka safaaradda oo aada iyo aada iyo aada iyo aada iyo aada haddii ilaah ku yidmahayo kaalin libaax leh uga qaatay haddii ilaah ku yidmahayo shirarkii haddii ilaah ku yidmahayo dadka soomaaliyeed wufuuddii soomaaliyeed marxabayntooda soo dhaweyntooda galgacalkooda walaalnimo u muujintooda garab istaagooda la sheekaysigooda martiqaadkooda soo dhaweyntooda iyagoo u qaba jacayl haddii ilaah ku yidmahayo dowlad iyo qaran soomaaliyeed oo xoog badan oo kuwii haddii ilaah ku yidmahayo ay iskaashan lahaayeena in haddii ilaah ku yidmahayo ay dhalato ay laabtooda ku weyn tahay aada iyo aada baan u leenahay waa mahadsantihiin waxaan sidoo kale si qaas uga mahadcelinayaa martiqaadka ay noogu sameeyeen aniga iyo walaalkay haddii ilaah ku yidmahayo wadaniga weyn ee soomaaliyeed ee aynu ka wada tirsannahay bahda midnimo qaran mr gentleman ayay nagu casumeen nagu sharfeen na dagaameeyeen na dejiyeen safaaraddii walaalaheen oo aanu caawa idinkala hadlayno aada iyo aada bay u mahadsan yihiin walaal baa laga helaa soomaaliduna waxay tidhaahdaa xiniyo kuwa kugu yaal maahane
waa kuwa hadii ilaah ku yimaa dhiggaa ku yaalbi soomaalidu tirada dhiggeenna waa hadii ilaah ku yimaa nala dhasho dhiiggeenna dhacaankeenna aada iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waxaan halkan hadii ilaah ku yimaa aada iyo aada iyo aada iyo aada aan uga mahadcelinaya caawa waan doonayaa inaan tilmaamo howlwadeenadii kala bandalnaa ee xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliyeed ayaan qaarkood halkan uga mahadcelinaynaa iyo guud ahaan waan u mahadcelinaynaa raggii howlkarada ahaa raggii hadii ilaah ku yimaa mas-uuliyiinta ahaa raggii dulqaadka lahaa raggii hadii ilaah ku yidmahayo geesiyada ahaa raggii hadii ilaah ku yidmahayo hadii ilaah ku yidmahayo muujinaya hadii ilaah ku yidmahayo shaqo wanaagga iyo howlkarnimada ee hadii ilaah ku yidmahayo ummadda soomaaliyeed iyo hadii ilaah ku yidmahayo kulanka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliyeed gacanta ku hayay aada baan ugu mahadcelinaynaa gaar ahaan mudanaya hadii ilaah ku yidmahayo cali yaasiin aadan gurbe oo runtii ahaa howlkar howlkar ahaa dulqaad lahaa haddii ilaah ku yidmaa ixtiraam lahaa haddii ilaah ku yidmaa dhimrin lahaa haddii ilaah ku yidmaa lahaa intaas oo dhan oo haddii ilaah ku yidmaa aan odhan karo waa wuxuu ahaa geesi dulqaad leh geesi dhimrin leh geesi shaqayaqaan ah geesi haddii ilaah ku yidmaa karti leh geesi haddii ilaah ku yidmaa muujiye haddii ilaah ku yidmaayo hawl loo baahnaayo howlkarnimo ah waxaan sidoo kaleeta u mahadcelinayaa agaasimaha haddii ilaah ku yidmaayo warfaafinta ee xafiiska jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliyeed ee madaxweynaha xafiiska madaxweynaha mudane cabdinuur mudane cabdinuur oo isaguna ahaa howlkar aada iyo aada u dulqaad badan jilicsan nin haddii ilaah ku yidmahayo haddii ilaah ku yidmahayo hufan ah nin haddii ilaah ku yidmahayo faham badan ahaa nin haddii ilaah ku yidmahayo ahaa haddii ilaah ku yidmahayo lagu soo hirto aada iyo aada baan ugu mahadcelinayaa waxaan sidoo kale aada iyo aada ugu mahadcelinayaa isagu ninka haddii ilaah ku yidmahayo marnaba aan la iloobi karin kaalinta haddii ilaah ku yidmaayo muuqata haddii ilaah ku yidmaayo qaatay haddii ilaah ku yidmaayo shaqayaqaanka ah ee aadka iyo aadka haddii ilaah ku yidmaayo brotokolaatiga u ahaa mudane cali haddii ilaah ku yidmaayo daahir ciid cali daahir ciid sidoo kaleeta aada iyo aad baan ugu mahadan iyo guud ahaan saaxiibadii kaleeta ee haddii ilaah ku yidmaayo la socday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliyeed ee howlwadeenadiisa ahaa sida haddii ilaah ku yidmaayo mister haddii ilaah ku yidmaayo ninka la yidhaha sabtow oo isaguna ahaa haddii ilaah ku yidmahayo nin haddii ilaah ku yidmahayo howlkar ah mudane sabtow sidoo kale aan ugu mahadcelinaynaa waxaan kaloon u mahadcelinayaa ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo inkastoon magaciisi laqay haddii ilaah ku yidmahayo ahaa gobonimo aada iyo aad buu mahadsan yahay maasha allah aniguna sidoo kale waan soo dhoweynayaa horta bulshoweynta soomaaliyeed waan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad waa cabdisalaam gentleman iyo dabcan bahdii midnimo qaran iyo nabad iyo nolol oo xasaanada iyaguna sida taageerayaasha qaranka iyo dowladda soomaaliyeed waxaan caawa nasiib u yeeshay oo igala qayb galaya barnaamijka maasha allah walaalkay dalal isagana mar labaad baan aniguna ku celinayaa waxaan bartan uga hambalyeynayaa guud ahaan bulshoweynta walaaladeen reer jabuuti iyo madaxweynaha qaranka jabuuti madaxweyne ismaaciil cumar geele iyo marwadiisa sidoo kale waxaan markastana u ducaynayaa madaxda qaranka soomaaliyeed iyo guud ahaan madaxda geeska africa iyo madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaareheena madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali khayre howlwadeenadii iyagana waxaan mar labaad ku celinayaa guud ahaan dhammaantood waan wada mahadnaqayaa gaar ahaana ninka la yidhahda yaasiin maasha allah yaasiin cali waxaan leeyahay cali yaasiin sidoo kale cali cabdiciid agaasimaha warfaafinta iyo madaxtooyada cabdinuur waxaan leeyahay guul iyo gobonimo laysma caasiye raggaasu maasha allah bulshoweyntii bartaa madaxweynaha kusoo booqanaysa ugu timi si gobonimo leh oo sharaf leh oo xilkasnimo leh ayay dadka ugu dhimranaayeen oo u soo dhoweynayeen guul iyo gobonimo maasha allah waxaan usoo daadegi doonaa haddii allah raxmaanka nagu simo shirkii iyo qodobadii aan halkaa kaa dhexgalo walaalkeen batri waan la iloobi karin batri batri waa haddii ilaah ku yidmaayo haddii ilaah ku yidmaayo waa cameramanka haddii ilaah ku yidmaayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliyeed walaalkeen batri oo isagu ahaa howlkar aada u muuqday oo aada iyo aada haddii ilaah ku yidmaayo usoo dhoweyn fiicnaa oo aada iyo aada haddii ilaah ku yidmaayo bulshada soomaaliyeed ula shaqaynayay waxaan leenaa waad mahadsantahay adugunas walaal aada iyo aad baad u mahadsantahay guul iyo gobonimo maasha allah dhammaan madaxdii kale bartaa timi ee qaranka soomaaliyeedna waxaan leenahay guul iyo gobonimo haddii madaxdii maamul goboleedada waxaan iyag waanan u ducaynayaa allah raxmaanka tawfiiqda ha waafajiyo aamiin aamin guud ahaantood sidoo kale
مستر فيصل على ورابه اسغنا وحنا لا الرحمن كا توفيق دو وافجيو يا آمين. مامولكا هرجيسه اما سومال لامبا وا سوماليون مدحوينو دنا ومدحوين محمد عبد الله محمد فرماجو بروفيسور علي خليف كرانيس نو وحنا لا هي تدكنا يا يعني وحبه دعايه لا سمينين حساسيه اي نوجوجينو ويا مدحوينو هود ومدحوين محمد عبد الله محمد فرماجو تاسون بان حقيقه اسبدل بان كسوده ايست افريكا يا دلكني درودنا مانتو وينو سوجيدا nin weynina wadkiisa waa yaqaanaa way ogyihiin oo way la socdaan Faisal iyo Muuse iyo Cali Khaliif Galeed iyo professoradii iyo waqooyiga koonfurba maanta inay Soomaaliya soo kabanayso guuleysanaysana waxaan dul istaagi doonaa haddaba maxaa uu kaga duwanaa shirarkii hore ee dabcan midowga Yurub inoo qaban jireen ama arrimihii hore ee ugu yaboohi jireen Soomaaliya iyo maanta waxay ku kala duwan yihiin. Horta maanta isbeddel baa yimid. Waxay yimid dowlad qable oo xisaab celin leh oo wasiirkeeda maaliyadda Prime Minister uu ku shaqeynayo dabcan siyaasadda madaxweynaha mar kastaba guusha iyo guuldarradaba dabcan Alaa Raxmaanka ma guuldarreeyo. Waanu duceynaynaa waxay ku soconayaan dhammaantood, inkastoo dirac kale ahaantii dilal guusha kama helo dadka gees lugu yihiin. siyaasadda madaxweyne maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo ayay dhammaantoodba ku wada shaqeynayaan allaha guuleeyo waanay ammaanayeen kulligood wasiiradu shirkani dabcan midowga yurub awal hore waxayna siin jireen wuxuu ahaa wax la yidhaahdo humanitarian markaan af soomaali ku sheegana bile aadantinimo maanta laakiin wuxuu kaga gedisnaa waxaabii midowga yurub ay noogu yaaboheen wuxuu ahaa development horumarin from bank to bank ah oo toos banka Soomaaliya oo mashruucyo la taaban karo Soomaaliya loogu qabanayo. Waxaan tusaaleyd ku soo qaadan karaa oo sanbalaama idinku sharaxi karaa. Waxaad xasuusanaysaan baan u maleynayaa dadkeenii maasha Allah dhammaantiina taariikhda dib u baara dhalinyaro mashruucyadii mareer leh oo kale ay dowladihii horumarkeen ugu sameynayay sida qadar oo kale haddana khaldanayn dowladaha carabta iyo ama dunida oo kale toos baa banka Soomaaliya loo soo dhigi jiray dadana toos baa wax la taaban karo tanjibal oo la qaban karo waxaan leeyahay wax la taaban karo oo macquul oo muuqanaya ayaa loogu mashruucyo loogu hirgelinayaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed baan anfacaya dalka iyo dadka baan anfacaya marka maanta lacagtii lagu yaboohay iyo maalgelintii halka loogu yaboohay dowladina Soomaaliya waxa weeyaan waa horumar waxay isweydiin mudan maxaa hadaba maanta keenay siduu madaxweynuhuba ka dhawaajiyey dunidu inaguna waanu baahannay iyaguna waanu baahanyahay waxa baynu isdhaafsanayna ciyaar ciyaar dowladda Norway baasaboorka Soomaaliya runtii inkastoo waxyaabaha diblomaasiga ee wanaagsan loo ogol yahay ee positifka ee dalka wax taraya in la sheego waxyaabaha qaarna wixii top secretna dabcan guul umbaan leenahay waad fahmi doontaan arrimo iyagana anfacaya dalkeenana anfacaya ayaa ka dhex muuqday East Africa iyo dalkeena iyo guud ahaan Afrikaba. Maanta Yurub waxay soo jeedaa oo focuska indhaha ku haysa waa Afrika, gaar ahaanna dalkeenu dhul istaraatiijiyiba ku yaala uu dihan yahay. Waa dalka aan khayraadkiisa iyo macdantiisii dhammaantiisba waxaynaanaa kaluunbaas war kaluunkeenu waa daf, shidaalkeenu waa daf, istaraatiijigeenu waa daf, inaga iyo Jabuuti iyo East Africa iyo dhammaan. Marka iyaguna interest bay leeyihiin, inaguna interest in exchange wax baynu isdhaafsanayna. Marka maanta dunidu waxaanay ku timi waxaanay budaqabay biyaqaba way isu baahan yihiin, absolute waa la isu baahan yihiin. Waxaanay ku timi oo ay arkayaan madax iyaguna active ah, alla ha guuleeyo dowladda interestka ee Jabuutina. Waxaan leenahay guuleyso Dr. Abiy, xitaa kacdoonadan maanta ka socda sida madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo xukuumaddiisa loola dagaalamayaba dabcan isagana inkastoo siyaasadda dalka aanu jecelnay inay guuleysato. Waxaana dabcan waan isku xidhnay, horumarkuna wuu isku xidhan yahay, isagaba kuwa la dagaalamaya waa qaar horumarka diidan. Waxa waa ninka adegta Abiy, isaguba qeyb buu ka yahay horumarada Soomaaliya ka socda. Maantana wuxuu arkayaa Soomaaliyana in rag clear ah oo aan dembiilaya lahayn oo aan cidna layn inay hogaaminayaan dunidana la haysto suuna jeeda lana dhiil garayn karo. Alaa Raxmaankaaba isku soo beegbeegay Masar, waa keeshiiska la galay dadkii Eritrea oo idinka arkay iyagoo farfaraxsan. Maasha Allah, waa markii koobaad 20 years the first time Ethiopian airport ama Ethiopian fly ama Ethiopian airline ay ka degto meesha la yidhaahdo Eritrea Asmara. Markaa hilaac baa biligiidhi horaan u sheegnay, karaamadeedii baa la socota.
dunida karaamadii inay soo raacaysaa ummada Soomaalidaysa caafiya leyr caafimaad baa socota dalka Soomaaliyana horu u socon dib uu dhaqaaqay dibna usoo noqon maayo waxaana nasiibka Allaah raxmaanka u siiyo xukuumaddan wax yaroo meelaha laga hadlana duniduna maanta waynoo soo jeedaa waa sababta way garanayaan Faysal Cali Waraabey Cali Khaliif Galeedhiyo way la socdaan walaaladayn deegaankii dabcan markii horena horseed baan u ahayn midnimadii Soomaaliya maantana insha allahu tacaala waxaa naga soo dhex bixi doona gobonimadii Soomaaliya iyo sharafti Soomaaliya hadda anoo ku hadlaya kun af baan ku hadlaa mar waxaan ku hadlaa suldaanka dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed oo dee Soomaali baan marna waxaan ahay kun nin baan marna reer Uqooyi baan marna reer Burcaane marna Sheekh Bashiir baan marna Faarux Oomar baan marna Sayidkii baan ahay oo wadani baan ahay marna dalkaygan jecelay iyo sinjiga guud ee Soomaalinimo waanu iman doonaa insha allahu tacaala Muqdishona madax meel laga sare meel ka sare soo la salaaxay ma jirto waa madaxii iyo wadnihii ummadda Soomaaliyeed nabadgelyadeedu waxay anfacaysaa ka jooga Lowyacaddo iyo ka jooga meesha la yidhaahdo Afmadow ama meesha la yidhaahdo Bulad Xaawo iyo ka jooga Allaahu Musta'aan Boosaaso iyo ka Soomaaliya ilaa ka Itoobiya jooga anfacaysaa waynan guuleysanaa insha allahu tacaala waa guul iyo gobonimo marka walaalayaal shirkan wuxuu ahaa shirkii midaynta tashuushkuna wuu baxayaa nin kastoo israhda sidii madaxweynuhu sheegay tareenka maanta la wada dhaqaajinayo israhda qabsana tareenku wuu jiidaya wuu harayaaba insha allahu tacaala wixii tashuush wadana allah raxmaanka ha naga reebo waxaan u deynayaa ku yara wareejinayaa walaalkay qodobadii kasoo baxay shirkuna saasuu ahaa ummadda soomaaliyeed ee samir bahdo loo baahan yahay Roma was not built one day waa inaanu samirno dulqaad iyo samir iyo dhibar la nimaado soo dhow master dalal waa mahadsan tahay walaalkay gentleman aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar kale waan u mahadcelinayaa shacabka weynaha soomaaliyeed ee haddeertaan ila daawanaya iyo inta ku xirmi doontay inta siyaar ka doontaba inta markii aan ka baxo xaqiiqdii dardaaran baan insha allahu tacaala anigu kusoo qatimi doonaa oo dadka soomaaliyeed aan u jeedin doona waan ku soo qatimi doonaa laakiin wax yaraan idii taabto in haddii laab ku idmahayo dowladdan ay raxmad wadato waxaad ku dareemaysaa ta hotel halkii uu deganaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliyeed waxaa isugu yimid mucaarad iyo muxaafid baa isugu yimid kuwa isu caraysna kuwa aan is arki karin kuwa aan ismaqli karin kuwa aan is salaami karin kuwa isu hanjabi jiray kuwa haddii ilaah kuyid maa hawada hanjabaad isaga marin jiray intaba way isugu yimaadeen haddana waxyaabaha cajiibka waxa weye meesha ka dhacay waxay tahay cajiibka oo u baahan in la tilmaamo in la tilmaamo ay lagama maarmaanka tahay waxaa kamid ah halka iyada ah deera deera kuma hardin laba isma haddii ilaah kuyid maa maan dhaafin kulligeed waxay ka midaysnayd qarannimo kulligeed waxay ka midaysnayd marxabo mid walba wuxuu marxabeynaya midka kaleeto mid walbaba midka kale tuu shaqa gelinayay mid walbaba midka kale tuu haddii ilaah kuguud maayo soo dhaweysanayay iyadoo haddana nin walbaba fekerkiisa iyo aragtidiisu uu hoosta ku haysto waa waxyaabaha cajiibka ah oo haddii ilaah kuguud maayo midee ka dhacay madashii bay ahayd ka dhacay madashii uu deganaa madaxweynuhu ama the hotel priceless ka dhacay bay ahayd halkaa intii isugu timid qeybaha kale bedelanaha ee aan idiin tilmaamay oo hore idinkugu soo tilmaamahayo ismarxabayn bay haddii ilaah kuguud maayo lahaayeen daahir cali sow keliya ma aha waa la badnaa noocyo badan baa lalahaa daahir cali sow adigu soo qaadatay laakiin daahir cali sow waa muwaadi soomaaliyeed qaranka soomaaliyeed buu wax ku leeyahay ummadda soomaaliyeed weeye waa wiil soomaaliyeed qaranka soomaaliyeed calanka iyo ciiddu haddii ilaah kuguud maa wax ku leeyahay aragtidu waa meesheeda madaxweynuhu waa madaxweynihiisii waa tegi karaa waa arki karaa waa haddii ilaah kuguud maa u dhowaan karaa waa haddii ilaah kuguud maa sheer garayn karaa marka daahir cali sow wax ku gaara ma jiraa sababa usoo qaadatay oo gaarana ma jirto laakiin waxaan kuu sheegaya madasha wixii ka dhacay bay ahayd oo haddii ilaah kuguud maayo muxaafid iyo mucaarad ba meeshii midaysay bay ahayd ee isugu keentay qarannimo Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed iyo ciid Soomaaliyeed iyo madaxweyne Soomaaliyeed isu keenay buu ahaa intaas oo dadku fahmada noocaasa u wada yeeshay bay ahayd.
gobonimo aad iyo aad buu mahadsan in yar geesima gaagaxo. Waxaan qirayaa kulley horta magac bilaash ma baxo, ummaduna karaamaysataan. Ummadda Soomaaliyeed baa waxay tiraahdaa had iyo jeer madaxweynaha qaranka midee dhahda ra-iisul wasaarahana madaale, labaduba waxay ku sifaysan yihiin magacyada bulshada Soomaaliyeed oo bixisay. Mideeya waa kaasoo annagoo midaysan oo aanan qofna qof deerna deer hirdiin ayaa halkaa kulankii iyo madashii iyo marxabeyntii iyo gobonnimadii ay ku soo dhammaatay. Waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala allah raxmaanka inuu saar noogu wado. Ra-iisul wasaaraha qarankuna waa madaale, isaguna intaa howl qaran unbu waday, waa guul iyo gobonnimo walaal in yar baan rabaa oo kale inaan ku daro. Dabcan iyaynaan waxba ku degdegin madaxweyneheena qarankaba wanaagga had iyo jeer iyo waxa wanaagsan waxaa la dagaalama dib u socod iyo dowlad diid iyo horumar diid iyo midnimo diid. Dr. Abiy ilaa hadda wuu qudbadeeyey maalinta dhaweyd markii uu madaxweynaha Eritrea ka noqday. Wuxuu yidhi kabriidka ha la joojiyo ragga qarafka daaraya ama kabriidka, isaga laftigiisa waanu xilligana wuxuu yidhi waa la dhaafay wakhtigii dagaalka iyo dad waa old fashion wax noocaas waa laga gudbay buu yidhi. Dabcan dadka amxaariga yaqaanaana way noo sharaxi doonaan marka miyaanay u muuqan karin isaga laftigiisa ina la dagaalamayo kuwii doonayay dib u dhaca iyo nacaybka bulsho weynta East Africa ku nool, hadday tahay Kenya, Ethiopia, Soomaaliya, sidii madaxweynaheennaba. Dabcan allaha raxmaanka wax badan waynu isla ogeyn haddaynu nahay dadka dowladnimada iyo qaranka jecel. Iminkadaa laftigeeda cadowgu muu seexana markasta uu soo jeeda, inaguna in markasta indhaha ku hayno dowladdeenna ay hogaaminayaan labadaa maanta allaha raxmaanka inoo soo diray ha guulaystaane. Mishiinno badan baa loo dhigay iyo mishiinno fara badan waxaana la dagaalamayay isbeddelka iyo horumarka iyo ragga dunida la jaanqaadi kara ayaa lala dagaalamayay. Oromadana waxaan leenahay anagu raali kama nihin haddaanu nahay nabad iyo nolol iyo midnimo qaran. Markasta waxaan leenahay bulshada oromada wareyaal la isku keen dirin, anaguna Soomaali bayn dagaal iyo colaad iyo nacaybna waxba ka faa'iidi maysaan, anaguna ka faa'iidi mayno warooy tantiina garta. Anaguna Soomaali waxaan leenahay dukuna inaguna aynu jeclaano, markaynu jeclaanayn mid noqonayn midowno ayaynu cid kastaba iska celin karna. Guul iyo gobonnimo waxaan u daynayaa uga baxaya insha allahu tacaala mar labaadna walaal. Dabcan kulli dadka qaar baa hadda isoo galay waxaan dhextaal uga dhigayaa markastaba maanta dunidu iyada inoo soo jeeda qodobadii kasoo baxay shirkii. Dabcan waxa ugu importantsan aanu xurkun baynu ka qaadanaynaa, awal hore waxay ahaan jirtay caawin oo kale ama humanitarian, hadda waxay development wixii dowladdeena loogu ballanqaaday. Dee dabcan yurubiyaankuna way noo baahayn, inaguna waanu baahanay, dunida oo dhanna way soo wada baahantay. Marka maanta waa horumar waxyaaba shaqo abuur hadday tahay, warshada hadday tahay, wadooyin hadday tahay, waxyaaba la taaban karo ayaana dalka lagu qaban doonaa, ayaa loogu qabanayaa. Waana la aaminsanyahay maanta madaxdeena, sababta lagu aaminayna waa wax laga arkay iyo transparent. Kusoo dhawo masa dalalka. Intaa waxaan ku darayaa Soomaalidu waxay ku maamadaa budoqaba iyo biyoqaba way isu baahayeen. Dadka Soomaaliyeed haddaynu lahay ma nihin ummad faqiira, ma nihin ummad haddii ilaah kuyid mahay qaxootiya, ma nihin ummad haddii ilaah kuyid mahay baaba ah, ma nihin ummad haddii ilaah kuyid mahay saxaro ku nool. Waxaa ilaahay ina dejiyey oo ina makiniyey geeska Afrika, halka dunidu indhaha ku hayso, halka qaninimada dunidu ay taallo, halka haddii ilaah kuyid mahay dunidu ay isugu soo biyo shuban doonto, ilaahay baa inagu beero ina dejiyey. Laakiin muddo 3 sannadood ayaan waxaanu soo taagnayd oo indhahayaga iyo damiirka indhahayaga iyo soo jooga taariikhdayadaba aynu ku dhex noolayn. Duni damiir beeshay iyo dal gablabay waxaan oran karo, duni damiir beeshay iyo dal gablabay waxaan oran karo. Yacnii duni damiir beeshay marka aan ku leeyahay duni 3 sannadood annagana eeganaysay oo na fiirsanaysay oo nagu fiirsanaysay dhibaatada oo nagu fiirsanaysay colaadda oo nagu fiirsanaysa qaybsanaanta oo nagu fiirsanaysa haddii ilaah kuyid mahay dalkayaga iyo dhibaateyntiisa oo nagu fiirsanaysa dhibaatada annagu aan isku hayno iyo midda ayagu ay nagu hayaan ay nagu saacidinaya intaba nagu fiirsanaysay. Laakiin waxaa timid marxalad kale, waxaa maanta timid marxalad kale oo ah markii la arkay dalkayagu inuu haddii ilaah kuyid mahayo heweyga haddii ilaah kuyid mahayo dadnimada iyo damiirka dadnimada markuu dadkayaga iyo dalkayagu ay yeesheen oo damiirkoodu toosay oo dadnimadoodu toostay oo hoggaankoodu toosay,
ayay dunidu waxay kaliftay inay markaa haddii ilaah ku idmaayo iyaduna ay isbedesho, iyaduna ay isbedesho, sababtoo at least waxaynu gaarnay heer ah, waxaynu soo gaarnay halkii shalayto aynu ka ahayn haddii ilaah ku idmaayo, kuwa aan waxba diidi karin, kuwa haddii ilaah ku idmaayo aan cod weyn lahayn, kuwa haddii ilaah ku idmaayo aan muujisan karin waxa ay diidayaan iyo waxa ay nacayaanaya midna. Laakiin maanta aanba tabar yaraanno, awooddeennu ha hoosayso, ha hoosayso tabarteenna, at least laakiin waxbaa inoo kamay oo ah waxaynu baranay kelmad ah, kelmad ah inaynu oran karno wax maya. Sidaan ma aha sheekh, saan ma aha, saan ma aha, ma yeelayno, lama anfacdo sofrantigeedna iyo madax banaanideenna iyo qayimkeenna iyo dalkeenna iyo ciiddeenna iyo calankeenna midna ma anfacdo arrinkani. Mana aqbalayno inaynu nidhaahno annagoo og tabarteenna iyo inta ay tahay, inta ay tahay. Taas ayaa marka waxay kaliftay in dunidu laftirkeeda marka isbeddel ay samayso oy aragto haddii ilaah ku idmahay dad soo jeeda. Markaad adugu marka aad tilmaamanayso waxa aad doonayso oo wanaagaaga ah, marka aad adugu tilmaamanayso ood falanayso waxa xumaantaada iyo dilidaada ahna aad diidayso, qofka kula mucaamilayana wuxuu markaa u soo istaagayaa waxa adiga marka aad diidayso oo dilidaada iyo qabkaaga iyo sharafkaaga halaynayana inuu dib uga joogsado. Ilaan kama yeelaysid oo kama ogolaanaysid, kama yeelanayso, kama ogolaanaysid waxa haddii ilaah ku idmahay wanaagga ah oo isagana interestigiisa adigana dantaada ahna inuu kaala shaqeeyo. Horta taasaa timid maanta, marxaladaasaa timid, marxaladaasaa timid. Waxaana keenay waxay tahay waa transparency-ga, waa haddii ilaah ku idmahayo leadershipnimada, waa haddii ilaah ku idmahayo aaminaada. Waxaa keenaya waxaa weeye haddii ilaah ku idmahayo wada shaqaynta, waxaa keenaya haddii ilaah ku idmahayo hayweyga rasmiga ee la fuulay ee dowladnimada ah ee hore u socodka ee ummadda Soomaaliyeed iyo hagideeda iyo danteeda iyo maslaxadeeda ugu midda ah yaa keenaysa. Waxaa keentay in ummadda Soomaaliyeed aan laga shaqaysan ee loo shaqaynayo, ummadda Soomaaliyeed inaan laga shaqaysan ee loo shaqaynayaa keentay. Waxaa keentay haddii ilaah ku idmahay dan guud mooye inaan dan gaara laga wada hadlayn baa keentay. Marka sidaa daraaddeed waxaasoo dhan waxa kalifaya waa intaas weeye. Marka haddii hoggaankii ama mas-uuliyiintii qaranku ay intaa inoo muujiyeen dadka Soomaaliyeedu maxaa innaga marka danteennada ah? Soomaalidu waxay ku maamaadaa far keliya oo fool ma dhaqdo, far keliya fool ma dhaqdi Soomaalidu tiraahda, yacni far keliya, yacni hoggaanka, yacni hoggaanka dalka, hoggaanka dalka waa shakhsiyaad weeye, waa tiro yaro kooban weeye, waa boqolaal weeye. Laakiin innagu waxaynu nahay milyano dalka iska leh, waxaynu nahay ummad 15 milyan gaaraysa oo dalka iska leh. Hoggaanku marka ama haddii ilaah ku idmahayo dowladda ama halwadeennada dowladda min madaxweyne prime minister ilaa golo baarlamaan ilaa golo wasiir ilaa haddii ilaah ku idmahayo gobollada iyo hogaamada gobollada waxoo dhan ba haddii ilaah ku idmahayo waxa weeye wax haddii ilaah ku idmahayo 0.00001% ka yar farkiliya. Marka fool ma dhaqdo Soomaaliya, innaga marka waajib ayna saaran haddii intaa la muujiyey. Marka waxaa ka dhalanaya marka haddii iyagu waajibkoodu guteen in innaga haddii ilaah ku idmahayo waajib ina fuulayo, in innaga waajibna fuulayo si aynu u helno xuquuqdayada, si aynu u helno xuquuqdayada, aynu u helno qofka Soomaaliga xuquuq buu leeyahay, waajibna waa lagu leeyahay. Marka goormaa xuquuqda la helaa weye? Marka xuquuqda waxaanu heli karnaa marka aynu waajibkeenna gudanno. Oo waajibkeenna muxuu yahay? Inaynu haddii ilaah ku idmahayo abuurno dhaqaale, inaynu abuurno. Dowladu ma jiri karayso, ma socon karayso haddaysan dhaqaale lahayn. Dhaqaaluhuna meel kale kama yidhaa. Resourcesku waa bini aadamka ay dowladdaasu leedahay wey, tirada bini aadamka ay leedahay iyo tayadiisa wey resourcesku. Dhaqaaluhu halkaas wey, meel kale kama yimaado. Sidaa daraaddeed xuquuqda waajibkeenna aynu gudanno si aynu xuquuqdeenna u helno. Oo muxuu yahay waajibkeenna? Kow, lambarka koowaad, marka koowaad horta inaynu u saldhigno nabadgelyada dalkeenna, inaynu u saldhigno marka koowaad u saldhigno nabadgelyada dalkeennuna waxay u saldhigmaysaa oo saldhigeedu uu ka bilaabanayaa inaynu ummadda Soomaaliyeed haddaynu nahay aynu iscafino, aynu he iscafino marka ugu horreysa, oo dadka Soomaaliyeed ay iscafiyaan oo ay walaaloobaan, oo haddii ilaah ku idmahayo maslaxadda guud oo haddii ilaah ku idmahayo caamka oo ina wada anfacaysa aynu wax walbaba ku baysgarayno, aynu ku baysgarayno. Wiil waa naga soo dhimanayay, qabaail waa isu diriraynay, qabiil waa isu diriraynay, waa isu soo leynaynay, waxba inooguma kordhin, haba yaraata wax inoogu kordha ma jiraan. Wiilalbaa inagaga dhintay, inagaga baaba'ay, inagaga tegay, qabri aynu u geynay, hooyo ku gablantay, gabar ku nimbaashay, awlaada ku aababooyday, wax haddii ilaah ku idma aynu kasoo dhaifnayno. Saakana weli meeshii baanu taaganna. Waxaa timid marxalad kaleeto
oo ah ideolojiye inaynu isqarxino inaynu isqarxino oo kuwanana qarxiyaan kuwana haddii ilaah kuyid maayo la qarxiyo oo la baabi'iyo kuwa aanu dilayno oo kuwana qarxinayana waa wiilashanadii oo baaba'aya kuwa ay qarxinayaanna waa wiilashanadii oo baaba'aya wax inooga soo kordhay laba arko meeshanadii unbaanu taaganay halkanagii unbaanu taaganay waxaa xala marka ugu horreysa kow ummadda soomaaliyeed inay iscafiso nabadgelyada si aynu salka ugu dhigno aynu iscafino kadibna aynu gacanta ku qabanno waxa nabadgelyadeenna wax u dhibahaya waxa nabadgelyadeenna wax u dhibahaya aynu gacanta ku noqonno oo muwaadin kasta oo soomaaliya uu noqdo askarigii dalkan difaaciya iska lahaa inuu isagu noqdo macnaheedu maaha inaad askari tahay macnaheedu maaha inaad boliis tahay macnaheedu maaha inaad military tahay macnaheedu maaha inaad asluub tahay macnaheedu maaha inaad nabadsugu tahay laakiin dalkaanaad iska leedahay muwaadinkii iska lahaabaad leedahay kii ku noolaabaa tahay kii ku ilmo dhalayabaa tahay kii awlaadiisa ay dhex deganaayeen baa tahay kii haddii ilaah ku ilmahayo nacfisanayay baa tahay kii dhaxalkiisa iska lahaabaa tahay ubadkaagaana iska leh sidaa daraaddeed aynu u abuurno ubadkayaga nabadgelyo aynu u abuurno marka koowaad marka labaad marka aynu nabadgelyada salka u wada dhigaynino aynu ku garab wadno oon garab kana haddii ilaah ku idmaa ku wadna gacanna aynu nabadgelyada kaga shaqayno gacanna aynu dhaqaalaha dalka dhago aynu ku dhisanno oo aynu bixinno cashuurta aynu bixinno cashuur la-aani waa qaran la-aan wey cashuur la-aani waa qaran la-aan wey sidaa daraaddeed cashuurta aynu bixinno si haddii ilaah ku idmaa aynu u helno xuquuqdayada aynu u helno oo xuquuqdayadu maxay tahay maxay tahay xuquuqda muwaadinka soomaaliyeed xuquuqda muwaadinka soomaaliyeed kow waa inuu helaa cadaalad marka koowaad waa inuu helaa cadaalad marka labaadna waa inuu helaa sinaan marka saddexaad waa inuu helaa caafimaad lacag la-aana marka afraad waa inuu helaa dila waxbarasho lacag la-aana marka shanaad waa inuu helaa hadiilaa kuidma infrastructure iyo wadooyin uu hoygiisa iyo guryihiisa uu ku tago oo si hadiilaa kuidmahayo naxariis iyo nabadgelya iyo dhibaato la-aana uu ku gaaro gurigiisa meel kasta uu ku yaallo dalku meel kasta uu kaga yaallo inuu gurigiisa ku tago laba saacadood oo wado loogu dhiso in hadiilaa kuidmahayo horumarka kalluumaysiga iyo soo saarkiisa iyo khayraadka badda hadiilaa kuidmahayo lagaga faa'iideeyo oo tababaradiisa lagu sameeyo oo ardadiisa lagu soo saaro oo mudakariintiisa lagu soo saaro si dhaqaalahaagu u kobco in beerahaaga iyo horumarintooda iyo instructionkooda iyo grash program wixii la oran jiray oo kaleeto in la soo celiyo iskaashitooyinka soomaaliyeed ee beeraha in la soo celiyo waxaasoo dhan waxay ku imaan karaan marka aynu bixinno cashuur ayaynu xuquuqahanaga aynu heli karaynaa sidaa daraaddeed muwaadinka soomaaliyeedu dalkaani dowladdaanu maleh farmaajana dalkan iskama laha xasan cali khayrana iskama laha haddii ilaah ku idmaayo golaha baarlamaanku maleh golaha wasiiraduna maleh muwaadiniin annaga nala mida wey keliya waxayna dheer yihiin waa dad aynu dirsannay oo shaqaalaha oo mishaar aynu siino qofka shaqaalaha haddii aad dirsato oo aad shaqo u dirsato laakiin imkaaniyaadkii uu shaqada kugu qaban lahaa aadan u dhiibin shaqo qurux basan kuma qaban karayo tusaale ahaan haddii aad tidhaahdo guri iidhis nin injineera ama shaqaale ah aad tidhahda cimaarad dhowray konton dabaqa iidhis oo aadan haddii ilaah ku idmaayo aadan dhaqaalihii aada siin ku bixi lahaa aadan materiyaalkii ku bixi lahaa aada siin ooda qalabkii ku bixi lahaa aada siin laakiin aad tidhahda shaqaalaa tahay iidhis keliya wuxuu awoodaa inuu kuu sawiro konton iyo dhowrkan cimaaradood naqshadaana yeelan doontaa intaasoo albaabaadooda yeelan doontaa muraayadaha aynu gelinayna waa noocaas mutuleelkoodu waa noocaas musqulahooda quruxdaasi yeelanayaan qaabkaasaa wiishkeeda u shaqaynaya wax qurux badan oo sawiruu ku tusayaa laakiin weli waxaa maqan haddii ilaah kuidmaa materiyaalkii baa maqan haddaba maanta waxaa jooga haddii ilaah kuidmaayo ee naqshadii ayaynu haynaa laakiin materiyaalkii baa loo baahanya materiyaalku muxuu yahay waa shacabka soomaaliyeed wey oo inta aan soo tilmaamay garta weeye nabad iyo nolol baan leeyahay ummadda soomaaliya cisi iyo sharaf allaha ku nooloyo dadka soomaaliya intaasaan kula dardaarmayaa aynu haddii ilaah ku idmahay usoo jeesanno dalkayaga dadnimadayada sharafkayaga karaamadayada innagoon ku haddii ilaah ku idmahay ku taageerayn ku ammaanayn ugu roonaanayn ugu dhowaanayn ku saciimayn farmaajo khayre haddii ilaah ku idmahay golo baarlamaan golo wasiiro iyo mas-uul soomaaliyeed annagoon haddii ilaah ku idmahay u danaynayn maslaxadayada weeye waa dantayada waa sharafkayaga waa karaamadayada
وجريتانكيغا وانا دخلكو وبدكيغا كوسو دوو جنتلمان واد ما حسنتاي مر لباد صاحبكي اما ولالكي مستر دلال iyo bulshooyinka Soomaaliyeed ee barta naga daawanaysa dhamaan tiin boon in salaamaya waxaan halka arkay xogaa waxaan akhrisinayay dabcan commentiyada oo aan yara eegayay dabcan dadka qaar waxa su'aal bay soo weydiinay Cali Khalif iyo Faisal Al Waraabe Cali Khalif iyo Faisal Al Waraabe waa muwaadiniin Soomaaliyeed ee soo duceyno madaxweynahooda iyo dalkooduna waxa weeyaan waa Soomaaliya madaxweynahooduna oo dowladuna waa aqoonsan tahay legitimate ah ee maanta calanka Soomaaliya hoos fadhiisan kara qolaba calankeedu waa ceyn inaga keenno waa cirko kale waa madaxweyne maxay Cabdullaahi maxaa farmaajo waxyaabaha riyooyinkana way dhamaanayaan dunidana maanta iyada laftigeedu aqbali mayso Soomaaliya qoqobkeeda iyo qabyaaladeeda iyo kala gogoyeeda dunidaaba tirno waayo that time waqtigii madooba maalmihii gudbe maalmihii madooba maalmihii iftiinka imika loo gudbay maasha Allah dalka iyo dalkuna uu guuleysan doonaa shirkii maantana wuxuu ahaa guul qofkii dhinaca positive-ka wax ka eegaya horta qabyaaladiistu iyo ka had iyo jeer isagu jecel xumaha halkiisin buu taagnaanayaa isagana waynu ducaynana waayo waxa liidnimaba ah qof dalkiisii iyo qarankiisii caayaya oo laga yaabo inuu quxuntibo ku yahay qurbahaas ku dacalbasreeb waxay isweydiin mudan markaad sinjigaaga soomaalinimo iyo horumarka soomaaliyeed aad diidi sort who are you maxaad wa mucaarad dadka qaar waxay leeyihin adigo oo dabcan war mucaaradka constructive-ka ee waxa la dhisay wax dhisaya lama diidana mucaaradnimaduna maaha waxa la dumiyo mucaaradnimada soomaali way naga khaldan tahay mucaaradnimadu ta saxda ee positive-ka waxa weeyaan waxa hala wanaajiyo ha laga sii horumariyo faraska waxa usha loogu dhuftaa inuu orodka ka sii badiyo maaha farasku u dheeraya markastaba laakiin dhengadan ama ushan qolaba soo taqaana faraska lagu dhuftaa waxa weeyaan horaha u sii socdo laakiin maaha hala birayo faraska mucaaradadeena maanta waxa u eegtaad moodaaba inay tahay faraska hala gowraco oo micnaheedu tahay qarankaba hala baabiyo iyadoo lagu soo gabanayo qabiil iyo reer hebel maaha reerkaygii la mid maaha war qarannimo iyo qabiil kala qiimo badan qabiilku waa la tacaarufu qof kastoo soomaaliyaba allah raxmaankaaba u qadaro dee haybuu kasoo jeedaa laakiin waxbaa jira mideeya waxaa mideeya qarannimada iyo sinjiga aan sal guurayna soomaalinimo kaasu markuu guuleystaabaana shaqsi kastoo soomaaliya uu guuleysanaya kuwa laftigooda xukuumadda taageersan waxaan leeyahay bilaa calaykum idinka laftigiinu marka wax la saxayo qof kale war halkaa ha la wanaajiyo halkaa ha la fiicnaysiiyo oo sidaa istaayo arrimaha hal yaan la fogeyno la odhan haa inta safleboodnimo yaan la yeman waayo waxa dhammaan rag waa mulciyaafkood ama ummaddan sida farahaas inaan u sinayn ayaa dadkuna aanay u sinayn qof baa si kale wuxuu arki karaa oduduna si khaldan wuxuu arki karaa ha loo dulqaato iyadoo la eegayo danta caamka ee guud sida dunidu ku horumartay waa caanka dunidan waxa ka jira yurubiyaankan horumaray qaar gebigooduba reesiiso iyagu necebba kalarada kalaba ama diimaha kalaba haddana way iswataan way wada socdaan inagana soomaalida laftigeeda waxaad moodaa mid la soomaaliya oo la diina oo la sinjiya oo la midaba inuu ku diido isaga laftigiisu ama hayb ama kelmad uu yidhi oo qarannimadaba uga saaraba ha ka saarin ha la soo dhoweeyo anigu haddana cabdisalaan jitalmaan ahay maasha allah horta ducadii madaxweynahana waa soo qaato dee uu amriga way duceeyaan waanan ku faraxsanay aniguna dalka waan u duceeyay isagana ducadiisii maasha allah way soo raacday maantana guul iyo gobonimo ay halaa ka dhacday raganimadu iyo guushuna waa iyadoo loo samro raganimaduna marka laga raganimada wacaylaa dumarka ku jiray waa cabaaro caga hadhuka lagu seexjiyo mar labaad iyo mar saddexaad baan u hambalyeynayaa howladayaashii la socday madaxweynaha qaranka waan uga baxayaa walaalkii mirdhow sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa bulsho weyntii soomaaliyeed eena berber istaagtay micnaheedu maaha inaad aniga iyo midnimo qaran taageersanaydeen wanaagaa taageersanaydeen iyo gobonimada noolaada waa mahadsan tahay mr jintalban mar kaleeto hadal halmaan kuma jiri soomaalidu tiraahdaa hadal halmaan kuma jiro runtii mahadcelintii halkan aan ka gudbinaynay waxaan si mug leh oo adilah ku idmahayo qarannimo ah soomaalinimo ah walaalnimo ah howlkarnimo aanu ugu mahadcelinaynaa sidoo kaleeto safaaradeenna iyo howlwadeenadeenna iyo safiirkeenna mudane cali fiqi
hawlkarnimadii iyo dadaalkii iyo qarannimadii iyo haddii ilaah ku yimaa u shaqayntii haddii ilaah ku yimaa qaranka soomaaliyeed iyo hoostigaryntii wafdigii ballaarnaa ee soomaaliyeed ee uu hogaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliyeed sida uu soo dhaweeyey sida haddii ilaah ku yimaa uu waajib qaran u gutay sida haddii ilaah ku yimaayo uu haddii ilaah u agaasimay sida uu uga shaqaynayay deegaankooda hoygooda haddii ilaah ku yimaa serviskooda ka warqabkooda mas-uuliyaddu ay ku dheehnayd kartidu ay ku dheehnayd wadaniyaddu ay ku dheehnayd daljacaylku ay ku dheehnayd aad iyo aad iyo aad baanu uga mahadcelinaynaa laa shukri cala alwaajib baanu leynaa inkastuu waajib saarnaa u yahay haddana shukriga lagama tago qofkaan aadanaha u shukrin allana uma shukriyo sidaa daraaddeed walaalkeen aad iyo aad buu mahadsan yahay waa ka xumahay inaan haddii ilaah ku yidmahayo gadaal aan haddii ilaah ku yidmahayo kasoo dhigay waxay ahayd inaan horey kasoo mariyo laakiin hadal halmaan kuma jiro sidoo kale waxaan mar labaad u mahad celinayaa howlwadeenadii kala bedelnaa ee ugu horeeyo walaalkay haddii ilaah ku yidmahayo cali yaasiin aadan gurbe oo haddii ilaah ku yidmaha howlkar ahaa bulshada soomaaliyeed iyo haddii ilaah ku yidmaa madaxweynaha soomaaliyeed iyo isku xirkoodii iyo haddii ilaah ku yidmaa agaasinkoodii iyo dadka soomaaliyeed iyo shaqayntiisa aad iyo aad sidoo kale agaasima cabdinuur agaasimaha warfaafinta ee xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliyeed ama madaxtooyadaba aan idhaahdo sidoo kaleeto walaalkeen haddii ilaah ku yidmaayo cali daahir ciid raggaas haddii ilaah ku yidmaayo kartida lahaa ee dadka soomaaliyeed u shaqaynayay ee isku xirka wanaagsanaa ee dulqaadka badnaa ee samirka badnaa ee adkaysiga badnaa waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin mas-uuliyaddiinna iyo hawshiina aada gudateen inkastoo waajib idin saarnaa ay tahay haddana waanu idinkugu mahad celinaynaa dhammaantii waayo waxaynu arkaynay oo muuqday bay ahaayeen waan idku mahadsantihiin shacabka soomaaliyeedna waxaan leenahay dhammaantood walaalayaal aynu garbaha isqabsanno aynu haddii ilaah ku yidmahayo u shaqayna dalkayaga qof walbaba mas-uul weeye si haddii ilaah ku yidmahayo aynu xuquuqdayada u helno aynu gudanna waajibkeenna xuquuq lama helo ilaa qofka muwaadinka uu guto waajibkiisa waxaan kusoo gabagabaynayaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin haddiisu walaalka cabdisalaan uuse ku darayn walaalka cabdisalaan baan u daynayaa mar kastaba waxaan ku darayaa horta waxa weeyaan cabdisalaan jentlemaan laakiinse caawa waxaa ii dheeraya maanta oo dhanba dee karaamadii madaxweynaha iyo ducadii iyo fariintii gaar ahaan wadaniinta soomaaliyeed waxaan idinka sidaa salaan qiimo badan gaar ahaana markan waan yara qabyaaladaynayaa bahda midnimo qaran qabyaaladeedu maaha tii reerka sa reerba waata bahda midnimo qaran oo marwadii madaxweynaha marwada qaranka marwe seynab iyadana salaan qiimo badan le ee barta aan u marinayo iyo madaxweynaha qarankuba ay bahda midnimo qaran iyo sidoo kale ka tegi maaye laakiin saaxiibka iga raalli ahaado iyo bahda gobsoor waan yara dambeysiyey xagga dhammaan yara dhigta waayo xagga horaan soo dhiganaya iyo saaxiibkii cabdillaax boodher isagoo iska bahda midnimo qaran iyo guddoomiyaha midnimo qaran jamiila jaamac jibriil iyo bulshaweynta soomaaliyeed anagoo dee magacyadiina ma dhammaystiri karaya xayba ka dhaniya qaar kale oo fara badan iyo habla haweenka soomaaliyeedna waxaan leeyahay mar kastaba madaxa noo saarantihiin guul iyo gubanimo raggana waan yara xagga dhammaan yara dhigta iyagana waan ku darayaa waayo dee xagga hore adaa ragga soo dhigo marka horeba dumarku dee waa hoyooyinkeen iyo walaaladeen taasuna waxa weeyaan madaxweynihiina wuu isoo duceeyey aniga laftigeegu dadka waa nabadgeliya intaa fiican aan iscaafino fikirkaygai mabaadiyadan markastaba ka hadlayaa waxay isku soo beegbeegmay oo kale aba inta badan ilaahi maa iga raali ahaada horta weelka aabkii waan qaadna karaamadii iyo junuuddeedii baa raaciyay faransiiska ilaa aab from the beginning markii ugu dambeeyo up to finaalkii anigii waa idinkii taageersanaa idinkuna way ugu soo taageerteen karaamadii baa la socota nabadiiyo nololna waan raaciyay afarta sane dambena nabadiiyo nolol baa qabanaysa madaxweynaha qaranka ra-iisul wasaarahana wuu duciyay cimrigana allah raxmaanka ha u raajiyo sidoo kale curadkii waa kii ugu yimi meesha la adina waxaan odon cabdisalaan muxuu isaga daayay shaksiyaadkii personal attack wuu isaga daayay mabda-aygii fikirkayga soomaaliya mid weeyaan dawladda soomaaliyeed waxa ku jirtaa dowladnimo waa tide waxay isugu ka beegmay curadkiiaan walaalkii oo dee booski aabii ku jira foodcadde oo gurigayga igu soo booqday oo isaguna qur-aankii de maasha allah madaxweynihii qaranka oo aan salaamay maadaama oon karaamadii madaxweynahana sido karaamadii shacabkana sido muuse biixi iyo cabdiweligaas iyo arrimi nooca ahaa iyo qabiiladii waan faraan kala baxay mabda aygan u taaganay soomaalinimada soomaali mid weeyaan ama hargeyse iyo burco iyo boosaasi iyo garow iyo waxba waa soomaaliya taa haddii laygu qabsado iyaga iga gardaran mabda aygan u taaganay guriyo gooniyo waan dhameeyey doodii ducaa soo kumaan darin suuradahana kuma xidhin waan aad baan idin salaamaya taas waxay ila tahay doodaas inaysa cidina kugu qabsan karin war qabyaaladda aynu nacno
midnimada soomaaliyeedna waa mid, dadka gobinimo. soomaaliyeedna waa mid, wadajirka soomaaliyeedna waa mid, iskaashiga ummadda soomaaliyeedna waa mid. Cid kaaga hor imaan karta gobinimo. ama kugu dulmi karta ama kugu diidi karta ma jirto. Soomaali waa duud dhagihii dad qureen wadane. dhagihii diidana ma aha dhaga laab u dalole, waa dhaga hawo u dalole weye. Iminka waa arkaysaan Soomaali intaasan leh. uu mahadsiin walaalkay master dalal qofka igu qabsada anigu weligay intaan noolahay idinku igu soo duceeya alaa raxmaankaana waan ku ducaysanayaa waan ducaynayaa karaamada anaba bini aadam baan maasha allah waan karaamaysan waxaan ku ducaynayaa anugu habaari in Soomaaliya mid noqoto oo sharafteedii iyo qarannimadeedii alaa raxmaanka soo celiyo aniguna aan weligay u taagnaado midnimada iyo wadajirka iyo la dagaalanka qabyaaladda aamin kuliya gobonimo aysna cafino aamin maasha allah aamin walaalayaal aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinaynaa. Intii haddii ilaahay kuu idmahay midnimo qaran ahayd ee dunida daafaheeda iyo dacaladeeda joogtay ee xiriirka nala soo samaynaysay, ee haddii ilaahay kuu idmahay aadka, haddii ilaahay kuu idmahay noola soo xiriiraysay, waxaan idin leenaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha allahu tacaala guusha ummadda soomaaliyeedna waa guuleysatay. Ummadda soomaaliyeed meel kasta oo aynu joogno waynu guuleysanaynaa. Dadka soomaaliyeedna guushoodu meel kasta haddii ilaah kuidma ay joogaan guushu waa mid ay harsan doonaan insha allahu tacaala. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Waan ka boobay oo runtii waxbaan yara waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed walaaladay dabcan dhammaantiin wada wada jecla saad ii jeceshiin baan ana idin wada jecla walaalayaal. Telefoonka runtii whatsappkin waan tuuray xoogaa dee anigoo dhammaantiinba maasha allah oo ummadda Soomaaliyeed dee dabcan alaha daayo qaranka Soomaaliyeed dowladdana alaha guuleeyo aamin. Dadkuna runtii qarannimada iyo dowladnimada iyo bay ugula socdaan iyo qalbi wanaagsanaanta. Shanta qaarood ba laga soo garaacayaa. Marka walaalayaal waqti insha allahu tacaala waan selaynaa, laakiin intaa igar raali ahaada haddii alaa raxmaanka aan gusmo waa raali gelin. Dadkan telefoonka qaban waayo telefoonkiina way igu farabatay. Waxay ila tahay markaan ummadda Soomaaliyeed inaynu leenahay waa mahadsantihiin. Nabad iyo nolol. Aynu u mahadcelinayno Soomaaliya, nabad iyo nolol ummadda Soomaaliyeed ha noolaato. Waxaan kusoo qabtimayaa ducadaydii ugu dambeysoo ahayd nabad iyo nolol Soomaaliya, Allah nooleeyo. Waanad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.